maansan adi maale maansan adi maale youtube ka oo maansana ha kan adi malihido bazina maansan horta ko ma xiska adi ma xiska la hortaade taariikhda aan kaaga sheekay ee khaabku lagu sameeyay maansan sabuurad aw xal u shuu jir marakh uri hay marakh uri si loo shuwaa loo shuwaa loo shuwaa loo shuwaa waxa la alifay ina youtube la sameeyo ha cuf is jiida ee har kula isku deeyo waxa ka soo baxay kulam adiga kale ma lay ma cunta ma indaayn thank you mr abaha aad baad u salaamantahay niyo wan ku warramee imika dad badan baa ina daawanaya all over the world millions and millions are watching us. So I wanted today to talk about the university. So madam garan iyo jaamacadda horta maanta ka hadlaya IU baa horta jaamacadda la yiraahdo in the Addis International University yaa la yiraahdo aadi so madam garan horta niyo markaan aragnay baahida weyn ee jaamacadda loo qabto waxaan ku qasbanaanay inaan jaamacad isno aadi aadi so madam garan jaamacaddanada faculty badan bay leedahay waa kasi فكرتي هذا دوام حين نوصل كردي اللي يده هذا إله هو العقل قبلني فكرتي أوف زيرو جدب خمن ما كسي ما هذا ما الله يسامحنا إيشي يا حاسة عن طاقم ملا بلا أدنى أمي كذا لا بعرف ما غبتها أنا ما أسمع جيبي سمع ويا بيه ما نبدأ نقول قراءة ما هذا ما الله يا قلن إيه خلاص وحسي مالك هذا نكر كان قياسي ده أكو ما يرو هذا أنا راح أمر أمي أكيد شغال أمي أكيد ما هو ترى أمر خرع ما هو كخرع ما ده يخرع أسكو ما رينا أسكو درسا وأكلر كذا إيه هذا ما ستة مارك فين لا بعرف ما هذا مارك ما هذا ما الله يقع معنا يحاس كأنا عنتي ما حالتي ما هذا النوع كلي ويجي نيو حام مغلي أمين أنا يحاس بدأت أمين قطع إيه تعدي وحام مغلي توجيه اكو سحراتا محمد النوي وحاسو على شيء ما انا ددك عاين ما مليون نقطه ما مليون نقطه ارنان كو هيا اي جيبنا سري لا يرى لا يرى لا يرى لا يرى ان كو شيغا لا يرى وحنو شي all the people of Somaliland good morning because ايه الحبيب بن الله تيري لقد دي انا ولدني واصح سنتي اوكي زيرو ابل ابل فكلتي اوف ابل ربان مركا فكلتي او عاد لو قلي اوغيها او ددك عاد اي سو دلبنايان اي فكلتي واي جامعه دا فكلتي اوف بولون ليدا يعني نفتكي خيب قلي ربا دي جي دي اي عاد تكو بين تيغا سو صح ان عدس اه واحنا بك خلدنا اه واحنا دوني نورت اردد انو شيغينا جامعه دا ديغتا يا اردد سو دلبنايو عادي عاد واحنا لدي كدوريا هاو تو رايت ذا ابلكيشن of IIU Vancouver. First of all, you will put your picture at the top of the application and you must do something like this. sawirkaaga in dhacdaynay majiidis amale sawirkaaga in dhacdaynay si aad halka lagu hayo yaa meesha kore yaad ku sawireysa aye abaho dadku waxay aad u jecel yihiin hadaan su'aasha aad u soo noqdo fakultiga la yiraahdo laguma dhaamay ka qaad laguma dhaamay dhaqaaq weeye dalabkiisa aad u badan dalabkiisa aad u badan caadi ah maxay yeelay dadku tuulu ka wada yimid caasimad baa daf la soo wadaa caadi ah waxa weeyaan imika kismaayo kale hadaa tagto tuula laga wada yimid waxa weeyaan waa the city of the region caadi ah waa the capital of the region baa daf la soo wada oranaya qof walba balday baa wax soo baro uma doonka wax barnaa adiga dimaaq ama geela raacis moogey ee la yar waxaan u sheegay marka waxaan rabnaa inaan caawino madax buru ku qaba soo min fahmin waxaan rabaa inaan aan geeyo ma artay hindiya marka niyo ma caawina lacagaan u arurinaa yani dagaasi daadi taasna ka hadlaa suuqii hay hay ilaa raxal ma ku soo bax ma shaafta ma ku weydiiyey aadna aan shaadal imtixaanida day arnaan ku haya هذا رن كو هيا اي لا يرى متقاليد وحنو شين اني لا عاويان ربا وري فنانين تي ورياش لعق او ارورن ربا ما كو ترسني 8 دولار عندي با ما دوخ برو كقبا حتى كور انكو قيليلو او مقاقا عنينو ديديدي وسو خا اغلا شو سو وعدي وهي دحد نيو نينكاس لا عاويو حتى دان لعق اسيغ سينني قال جعل وا جوهر انو غورو كدشتو و جعليو هي يرا ايوا ام And congratulations, I'm coming after and 10 days, I'm coming from Somaliland and because I'm teacher, so faith and... Mali, I'm going to go to the school, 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 I'm going to
هين وميجا هي وحن دغاي سنني بي بي سي دان دغاي سنني ايامها واحد عيد يحقمي لورن جري ان لورن جري كولومبا كولومبا توبا كولومبا كولومبيا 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 2003 جيبو داي قالك سو داي يحقمت كاس سو داي عادي كولومبيا 3 با لورن جري يحقمت كي وحو اها سو داي سغال با كو دنتي بانو ملينيا amakiyo iyada la leeyahay dayax gacmeedka sababtu u dhacay naaza mooga naaza waa qolada space-ka amerikanka haye ayaa waxaan noo yimid balday inaan baan noo yimid ay magaalada aan keenay tuulay yar baan joognay aan u keenay geel bukeen haye laba aagadood bukeenayo aanan haye ninkii wuxuu nooga waramay oo uu noo sheegay sababtu soo riday dayax gacmeedka صباحا وعصر حمر كذا كيف فيلو عدا جيتي الدنيا جوجين هدات آخر الجهاد هذه كالة هذه كالة ساعة أبها هذا أحنا جوابتك يا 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 له مركو عارمنا إنا عاون إلا يرى لعنة من سيناي لم برا شيء يا مركا مركا دد ويلها إجل شو يوحنا هيا إيدار سوق إيد لير ولا عابنا إيد جيسو ها لم برا شيء كذا أشوفه ولا دعاء ولا عابنا ها إني لعويان ربع مركا لم بركي واحد لو شو طول لا مركي إلا يرى لعنة عند الله أروي الله باتن كلهم دولار قارتو روحانك خالد جوهر عم جيت كامل دبيك اسمايو وقريك قدنا او فايو قريك دقنت او فايو اييديس او فايو اييديس كري دقنت جامعة بانجليز ولا ارد هنا بس باقي سبب هو عيارة 10 your first open اوكي او جينجا دا مس مرقا مس باع يا باع ميا مس جينجا مس يا رسي دقي او سحارة الله اضلو لسا ها dobooda ha ee hadii asan asjirin yahay ee maamadana meeshaas ay ku rafaadsanta in wax maamada ma duqdo waayelka ayaydiis miya ha fano default marka afayo ya afayo fano default marka ligaa waxa rabaa la caawiyo ciyaal badan u dhale shaaftada hadii loo aruriyo asii ku dhacdo waxaan dhihi lahaa ma aragtay dadweynaha waxaan dhihi lahaa ma aragtay lacagtaas ilaade u dhacdo isbitaalku ma aadaayo waxaan dhahayaa marka saaxiib adiga ani konton dollar aan bilaabay adiga waxa bilaabay marka konton dollar ha konton marka aad diibe ha labarkan ku soo dira ani 9 dollar ani waa ayso ari isbaana lacag leh may ani 9 dollar aan diiba hada laakiin ilaa hadal konton dollar ma diibe ani konton aan diiba idaadyo laakiin labarka dad weylaha labarkan ku soo diraana 298832 wakaasa ee idaad hal mid aan ku sheego ama 39 ama 39 afartan isagaal afartan isan ku soo diraa hadee mobile-kay 3300 uu qaadaa duub uu xisb waa gidina naag bajaj oo isii wiil gaam aragtay aba gibirta gibirta ugu geysisa Soomaaliya naqad muuta gibdha kale eh bis bis antu meena ninkeena wala shaqeysta muuta gibirta roqtan inay mooto wado waxa ku kalifay 7 ayay biisha ee waa ficinta waxa xijkan waa tagi laakiin ma ogaan abaha mila ala kaaga yaabi ana mila ala hay hay way hay way tii hay afar gira qabta ani la fi xatte ma noolabe ay yaashay dhul ma noolo lix cunug waa todoba ayay leedo fiiri dadka marka ay luqad ay ku hadlayaan walaal aan ku sheegin aan university kula aanu fe wax ku sireen 10 universities oo fiiri waa luqad saxda boqorad ingiriis ku hadlis waa
qorada ingiriiska tii ku hadlaysaa bad rabtaa inaad sida ugu hadashay ee garawaatiga ee qaabka askuugu xiran yahay anigana aad ii tiri u xiro maxay macnaha ka tarjumeeyay waxay ka tarjumeysaa waad u jeedaa waa indhaadays